heshiiska haddaan faahfaahinkaasiiyo horta muddo hadee laba sannadood iyo dheeraada arrintaa waanu ku jirnay doorashooyinka saddexda xisbi iyo xukuumadda intaba way ka shaqaynayeen waxaa suurtagal waxay noo noqon weyday muddada in heshiis dhowr heshiis horaanu galay oo sidoodii u socon waayey guddiyo iyo odayaal culimo iyo isu tegay oo iyaguna sameeyey baa jiray soo dhex galay oo qodob soo jeediyey ay leeyihiin in idinkoo sharciga u eegaya waxaa soo dhex galay akaademiyadda oo iyaguna ururiyey aqoon-yahanka reer Somaliland iyo dad kale oo badan oo waxgarada anagu muddo fara badan baanu saddexda xisbi haddaanu nahay kulamo fara badan oo dhowr iyo lixdana baanu qaadanay alxamdulilah heshiiskaas waa heshiis wanaagsan waanu soo dhoweynaynaa waana runtii guulna way u tahay Somaliland in wixii dhexdeena aynu dhexdeena dhammaysano doorashooyinka siday noogu dhici lahaayeen aynu falageeda qabanno saddexdii xisbi way heshiiyeen heshiis sida aad u sheegayso heshiis aanu soo dhoweynayna weeyaan aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay mudane gudoomiye miyaanay nasiib darro ahayn maanta Somaliland oo xisbigiina kulmiye mar labaad doorashada uu ku guuleysto xilka tala dalka ayay in beesha caalamka intayna soo dhex gasho ay go'aamiyeen oo yiriyaan aynu qaadano taa miyaan nasiib darro lagu tilmaami karaa waa su'aal wanaagsan waan maqlayay maalin dhaweyto dad sidaa u sheegaya runtii mana ahayn dhexgalayna soo dhex galay iyo ajanda laynoola yimi midna ma ahayn arrintaasu waxa weeyaan waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland xusbiyada markii hore odayaal baa inu soo dhex galay fikir soo jeediyey oo fikirkay soo jeediyeen oo ahaa in commissionka hore la soo celiyo commissionka kan dambana la kala diray iyadoo sharciga loo raacayo way suurtagal weydatii oo laguma heshiinin haddana waxaan xasuustay gabay uu tirinayay gaari allah u naxariistay ilaahay naxariisnaa siiya oo oranayay waxaan gudubtiisu harin garaadleeduhu og yahay ninkaaga masuugay kole arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha heshiiska maalintii dhaweyta dhacay hal qodob oo beesha caalamku ku leeday beesha caalamku wayna caawisaa hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin waxaa odayaasheenni qeyb baa laga soo qaatay oo commissionkii hore ah si ay loo soo celiyaba akaademiyada ayaa waxay ururisay aqoon-yahankii Somaliland sidaan markii dhowtaba kuu sheegayey iyo waxgaradkii fikirka iyagaa la yimi waxaanay ugu soo horreeyeen xusbiga kulmiye way noo yimaadeen anagu markaanu eegnay oo la qaadanay mar labaad waxay ula tageen xusbiga dabeetana qoladii beesha caalamka inaga caawinaysay bay ula tageen iyaguna way la qaateen heshiis laynoo keenay maaha oo dibadda laynooga keenay waa heshiis shacabka reer Somaliland xukuumadooda xisbiyadooda intuba ay u riyaaqeen oo ay la gaari weeyey laba commission ba sida ka muuqata arrinta doorashada qabanaya sidoodaan labada commission sida heshiiska ku qoran waxay kol haddii saddexdii xisbina isu yimaadeen oo ay heshiis wada saxeexeen commissionkuna waa commissionadeedni kii hore iyo kan dambaba commission sharciya baa jooga maanta shan xubnood laba xubnood oo kalena waxaan rajaynayaa si dhaqsaa inay usoo magacaabaan xisbiyadu way qaateen inay soo magacaabaan labadoodii xubnood commissionka sharciga inuu yaalla waa toddobada xubnood wixii kale dusha lagaga keeno commissionkii hore qolada deeqbixiyaasha dadka kusoo darayaan oo aan maalin dhaweyto maqlayay gaala arrinteenii gelaysay iyo intii commission ee Somaliland ka shaqaysay mid aanay beesha caalamku la soo shaqaynin muu jirin nin walbaa dib ugu noqdo soo baara commissionka weydiiya horena way u jirtay imakana way naga caawiyaan arrimo farsamo oo gaara oo ay u baahdaan tababar commissionadeena oo dhan intii commission ee Somaliland mid walba way la shaqaynayeen waan dareemay aniga laftigaygu way jirtaa
إن دت كانوا داو حياة بدن ميريا لما حكمه لكن عسومد وحيد عسومد سيدي أنو شيء أو نعضي أو نينا نصاحبنا هاي أو أنا روانك عسوميا دو تنا عسومد يسويناتي وسيرنا وسير كورفا فنتوها دو تنا عسومد يسويناتي صاحبتنا ولا واللي بكلي جينا ما هو وسير هذا وحقبت كودا اللي جو عسوميا بعده حسبك أكو عسومي إن سقو كل ينام هاي قار كرنا ويسوس على عم باناري وأنا دبوا إيمان دونان مركا قفبد مشو دونا هدول شيء أدنو شيء سنين وحويان وين عسومت حسب وعسومي وسير حكومة كترسل